kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka codka shacabka oo toddobaadkan kaga imaanaya stuudiyaha TV ga caalamiga ee Kalsan oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa waa sidee nolosha qurbaha. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ayaa u barakacay wadamo badan oo ku yaala geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada caalamka. Dalkani Kenya waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaaliyeed ee aadka ugu soo barakaceen. Kenya ayaa martigelisay kumanaan qaxooti Soomaaliyeed. Magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya ayaa waxaa ku nool, gaar ahaan magaalada Nairobi, kumanaan qurbajoog Soomaaliyeed. Haddaba si aan wax badan u ogaano ayaan waxaan hor dhignay waa sidee nolosha qurbaha. Su-aashaasi ayaa waxaa ka jawaabay dhalinyaro iskugu jira hablay iyo wiilal, iyagoona ka sheekeeyey nolosha qurbaha. Ilka cas nolosha qurbaha waa sidee, goormay horta qurbaha kusoo biiray? Walaalo, waxaan kusoo biiray qurbaha magacay horta Amar Ilka Cas. Qurbahan waxaan kusoo biiray 2007 kii aan soo galay Nairobi, Kenya. Kabacdina waxaa weeye waxaan ku biiray adiga wax badan adiga Kenya leh kama dhex bixin intaas. Saastay tahay alxamdulilah, waa ku noolnahay, waa ku nas qabnaa, waa awaayo waxaan ku haysanaa ammaan. Waa sidee marka nolosha qurbaha? Wallaahi nolosha aaday isaga xariiri badan tahay, ha ku aato waxaa weeyaan dhib ka jiro. Waxaa waaye meeshaan anaga Soomaali baa nahay, maalin walba waxaan niyadda iyo raayiga qalbiga ku haynaa in maxaa ku yidhaahdaa waddankeena ay nabad ka dhacdo, ilaahu madaxweyne caadil noogu dhiibaan yidhaahdaa. Niyadda taasaan ku haynaa. Marka madaxweyneba madaxweyne noo dhiibo mar waliba waxaan leenahay kee kii wanaagsanaada un micnaha marka wax yar nabad noqoto ku laabta, intaasaan meesha ku haynaa, noloshaana meeshaan ku maaraynaa. Walaalo, dhallinyarada sida adigoo kale ee ku nool qurbaha gaar ahaan Nairobi, maxay shaqa ama camala ay qabtaan? Wallaahi niyo qaar waxay iskaan sida anigoo kale waxay ka shaqeeyaan maqaayado oo maaragtay dabkaasi isaga nool yihiin oo dabkay ka shaqeystaan. Qaar hoggaas ahayna shaqadii ka istaagtay, hadda cariiri bay dareemayaan. Qaar baad qofba meel waxbay ku tiirsan tahay, laakiinse aniga ahaanteyda waxaan ku noolahay Nairobi, Kenya. Haddana waxaan ahay nin oo hotel ka shaqeeyo, shaqadii taas le ku maaragtay saabsan tahay. Alxamdulillah waxaan ku nas qabaa adiga amni, laakiin kuma hayna nolol kale oo wanaagsan. Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay bahda Kalsan dhammaan asxaabta, gaar ahaan saaxiibkayga Cabdikhani. Markaa ka hadlo kale qurbaha joogistiisa, horta ma xumo. Gaar markii loo fiiriyey waddanka waxaa waaye wax badan baa ka faa'iidnay. Waxaa waaye aqoontoo kale, waxbarashadoo kale. Dhibaatada waddanka ka jirtay waxaa waaye markii loo fiiriyo waxaa waaye way ka dhowdahay. Midda kale markaa ka hadlo meeshaan special Nairobi, markaa ka hadlo waxaa waaye saameynta ay ku leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa waaye kala duwan tahay. Mid waxaa waaye waxoo bartaa, mid woo shaqeeyaa, family way joogaan. Midda kale dadba siya ku joogaan, inta dadka joogaan gaar ahaan anini fikraddeeda markaa kor ka fiiriyo saddexay ku joogaan. Waxaa waaye qof waxaa waaye woo shaqeystaa asaa dadka biilo, qof waxaa waaye noloshu ka dhacsan yahay, qofna waxaa waaye asaaba lagu biilaabo. Magacaaga? Magacaygu waa Ayaan Xasan Cabdi. Ayaan, goormay qurbaha timid? Ani hadda Kenya waxaa joogaa 6 months. Nolosha qurbaha waa sidee, ka sheeka lagu? Nolosha qurbaha wallahi haddii san aysan dumarkii isliidin, rag iyo dumar waxba isku ma dhaamaan. Hayaa, adiga inta qurbaha joogto saameynta qurbaha? May weli wax saameeya ma arkay. Markaada hore xaggee ka timid? Markii waxaan ka imaaday Muqdisho. Yaa? Muqdisho. Muqdisho iyo Nairobi farqiga u dhexeeya? Farqi weyn u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Muqdisho waa meel waddankaaga oo aad xorriyad ku haysato oo aad waxaa rabta aad ka samaysan karto, misena aad kalsooni ku qabto inkastoo ay tahay nabad la'aan. Laakiin markii la dhaho qurbo waa iska dhib badan tahay. Qof waxaa taa mar walba ku joogo tuhun, ama qof waxaa taa markaas aan wuxuu rabo samayn karin, haddii lagu dulmiyo xitaa aad iska aamusto laga yaabo. Soo marka wax badan u dhexeeya waddankaaga waddan Islaamiga. Waddana waddankaaga ahayn dareen ku joogo. Magacaygu waa Dahir Fuad Jaamac. Waddankan waxaan soo galay qurbaha 2008 waxaan soo galay. Maxweyne waddanka qurbaha horta ninba sibay ku taha, nolosha qof ba sibay ku soo maraysaa. Aniga ahaanteyda aniga waxaan ka bartay maasha allah alxamdulilah. Asa ahaatee haddana wax dhibaato hadda aan kala kulmay intaasaan joogay ma jiraan. Maybe waa laga yaabaa dadka walaalaha oo Soomaalida inay dhibaato kala kulmeen, dhibaato badan ayay kala kulmeen, laakiin aniga hadda wax iga soo saameeyay oo dhibaato ah ahaanteyda ma jiraan. Waa Maxamed Axmed. Waxaan aan waddanka soo galay 2009 April 25. Nolosha qurbaha waa sidee?
nolosha qurbaha marka kaaga sheekeeyo horta waa isdifferensi, waa kala duwan tahay qofba siday ku qaabisho waayo. Laakiin inta ugu badan soo dhaweynteedu macnaha iyo qaabilaadeedu waa wax adag, sababtoo jirta waa waddana lahayn, aabbaha hooyadaa joogin, ehel aan ku lahayn, adigana waddankaagii ina ka soo tagtay, cagta aa ku soo gashay, cid aa ka taqaanana lahayn, markaa timaado waa garanaysaa waxa aa kala kulmi karta. Waxyaabaha saameeya intaa joogto qurbaha? Wallaahi wax badan oo aniga hadday ugu dhicin, xataa amba walaalkay ku dhacay, amba gabar Soomaaliya walaashay ku dhacay, amba wiil Soomaaliya walaalkay ku dhacay, dabcan markaasna laga koobiyey kara naftayda inay ku dhaceen oo kale waan arkay. Waxaa ka mid ah dan nin dhalinyar ah oo waddankii ka soo tegay, waqti dheer waddankaana yimiday, dabcan noloshana u qaatay meesha uu ka bilaabay, inay meel xun ay ahayd, amba uu saaxib xun uu yeeshay, kabacdina ilaa hadda wax fuu jira oo meeshaan ka gaaray ouna jirin, oo noloshiisa xataa ayna seef ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed, ku nool Islii, Nairobi. Nolosha qurbaha haddaan ka warramo, nolosha qurbaha way dhib badan tahay, mana aha wax la barbar dhigi karo markaad ku nooshahay waddankaaga hooyo. Qurbuhu wuxuu leeyahay faa'iido darro aad u weyn. Dadka dhaqamada oo waddankeennii oo Soomaali dhaqanka lahayn oo isku beddela, iyo maxaan kuu sheegaayay qofka oo aan haysan xurriyad sax ah ama uu isdhihi karo waddankaaga baad ku nooshahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay waddankeenna nabadahan oga dhigo, qurbuhu aad buu u faa'iido daran yahay. Wamaadsantiin. Bismillaahi maraxiim. Magacaygu waa Shawalinga ama Daadir Cali Nuur. Qurbo faa'iido oo leeyahay oo Ilaah abuurta ma laha. Dhibkiisa aad u fara badan yahay, dhibaatadiisa mid la soo koobi kara maaha. Ta ugu horeyso aniga aan eedsana waxay tahay horta tinteedu waa ku waayay bidaarta adduunka. Tan labaad, wax lama hayo alxamdulillah, laakiin nabad way dhaantaa. Waddankii aan kasoo tagnay wuu dhaamaa alxamdulillah. Tin waa lahaa wallahi, wiil qurux badan ahaa, maantana ii jeedin. Soo dhawaada marka. Nairobi way iska fiican tahay shaqadeeda, laakiin dadaa shaqaysanaa jiraan. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay askarta dhibaatee adoo sharciyeysta ku dhibaayaan daaseed only warka la ka hadla meesha meela. Wataa daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka codka shacabka ee TV-ga caalamiga Kalsal. Iyo toddobaadkan su'aasha barnaamijka waa waaye, goorme ayaa qurbaha kusoo biirtay, waa sidee nolosha qurbaha? Waxaa garabkayga joogo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Nairobi caanka ah ee ku magac dheer xidigaha Islii. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, marka ugu horeysa dad badan ayaa yaqaano goorta ay kusoo biireen qurbaha. Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa weeye FJ Xabiib, waxaana ka mid ah isheeg dhalinyarada xidigaha Islii. Qurbaha waxaan kusoo biiray 2003-dii, markaa waan yaraa, gadaal kala qabsaday, marka waagaas kusoo biiray. FJ aad baa lagu jecel yahay, dadku way ku daawadaan. Si wanaagsan. Nolosha qurbaha waa sidee? Dad badan qurbaha waxay ka haystaan image kale, bal waa sidee nolosha qurbaha? Wallaahi nolosha qurbaha dadka garab haysan way adag tahay. Qofku iska ma noolaan karo aduun imtixaan ama shaqeynayn ama la biilayn ama waxlo dhadhac una helayn. Marka aad u dhib badan tahay, qof dhalinyaro way saameynay. Way saameynaysaa? Haa, way saameynaa, waxaa ladan ku saameynaa. Ninka odaga saaxiibka ahay? Horta waa magacay waa Khaalid, waa ku magac dheer KB, waxaa ka tirsana xidigaha Islii. Horta qurbaha waxaan kusoo biiray 2006-kii. Marka horta nolosha qurbaha way adag tahay. Dhulkaa markaa joogta iyo qurbo markaa joogta isku mid maaha, waayo marti baad ku tahay meesha. Dhulkaa markaa joogta nin ladan baa tahay. Marka maxay uga baahan tahay qurbaha ninkii jooga inuu garab haysto oo noloshiisa ku dhismato saas? Kooxdii xidigaha Islii aad tihiin, xaafadda hadda waxaan joognaa xaafadda Islii, dhalinyaro adigii la limidaga oo waxaa jiro tahriibaal oo badaha ku leedeen, maxaa ugu baaqaysaan dadkaas? Horta waxaan fakar u galnay baanaga waxaa waaye waxaas dagaalka iyo dadka tahriibaya dadka annaga Soomaaliyeed inaan ka reebno baan fakar u galnay. Marka waxaan ulajeedada fanka waxaa waaye u galnay annaga waa saas, inaan ka reebno aan soo baraarujino dhalinyarta tahriibaysa oo waddankooda ku soo noqdaan. Hay, sidoo kale horta wallaahi waa nasiib darro, macnaha nin dhalinyara oo macnaha waddankiisa kasoo tegay isla markaasna mtaqaanaa sii dhaafay Nairobi oo tahriib badda cunayso aad ugu xunnahay. Isagu mtaqaan ma jeclaan lahayn, qofna ma jeclaado mtaqaana inuu badda maro, laakiin sababa awgeed mtaqaana uu maraa, macnaha garab la'aan, waalid la'aan, wax la'aan, iyo nolosha qurbihii hore qurbihii kare mtaqaana yurubta uu umalayna macnaha inay tan sii dhaanto. Marka wallahi anagu kulley waa ku wacigelinaa, waana kala hadalnaa, balse de awood umalayn macnaha inaan istaajin anagu, kos dowladdii baa meesha ka maqan baa, meesha dowlad jirina waxaa waaye dee ninkasta meesha maru mari. Aad u mahadsantiin kooxda xidigaha Islii. Thank you so much. Goorma qurbaha imaatay? Waxaan imid abo 2004
ماشي نلاش قربان والله إنيه نلاش ويكلا بدلنت هاي قل ضد بس بيكوت هاي مركا الحمد لله وكل واحد ملان يعدك أنت بذاني نلاش وضمحنا محا قربها اللي جف إذا قربها والله إنيه وهي أرجنبو ولا جف إذا أقون ولا جف إذا وهي وحي على بذن بعد كف إذا يسا قربها وحكم إذا بقم إذا بلشنا كلاطو وحكم إذا وهي أرجنبو كلاطو على يعني مركا دتك تحجشين إن أدي سفهم كلي تأتكي ليسيد وحكم إذا إن أقون قرص قرص أتكيشين مركا تعرف تكذ والله أرن كراه قربها ولا يل كراه قرماتي بت قربها قربها وحن شو غورا إلا مدة هذه اللي بس أنا كده هذا أيه جبتها أيه شو غا واسع يا مركا نلاش قربها نلاش قربها نيو أذاك تاني وح شقراء عن مقرنيسا شقراء عن نبلا عن أنت بوان كوها إنا أيه أوكا ها مركا تبع سنتها إنا سمعت دام أتسكتين عن شغبك هي نلاشي بس كأذاك تاني هاي والله وحن سبع إنه إلهي أوفر الله أوفر ما هذا وح كلام سبع إنه قرن ما إنه يودن كذي دولة نو قد يقع ما هني. ما يقعي وعلى حمد حسن عليه وحاي ماذا تو سوينكي. حمدي حالك فائدة قربة. قربة حالك فائدة وحبر الشو. قفك الشقر وش غي سكرة. أوكي أنت جبت حمدي قربة وح كل بي حيابا الله يابتي حيابنا وش هنسامي بار. ما يولا الحمد لله. وح أودي بأنكم أركين. أنا كفرح سنة هاي قف كستو جيان كي نحن كل تلي لهاي إنه قف كراو نروح برتا قف كيش قي سنة إنه وش قي استو مجيء واصل على الجبرة ودن كان حني ما ذي لبدي كن توني شنتي الحمد لله مر بسيوة مر بسيوة كل نقط مر أسكرة قام نيسو مر لوش على قاعدنا مر حالد حالد سواي لا الحمد لله أسكيك نونا هاي لو شو هذا أكو جرت قربا هذا سومالي كنا حال ee gabdhaha sidoo kale waxa meelaha gabdhe isaga dhacay Soomaaliya arkaysa waxa dhibba u keenay kiradi wax ka bixiye ma helayaan waa baahi ba hayso because inay shaqeeystaan ma rabaan ee gabdheena laakin alxamdulillaah ana waa shaqeeystaa aniga hadda hooyo ahay laba ciyaal ay joogto ee waa xamaasha ilmeheega nolosheeda kiradi ana dabarto ee dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa wiilalay gabdhaha inay shaqeeystaan waa sida nolosha qurbaha balka shaqeeyaa wallahi nolosha qurbaha aad iyo aad u dhib badan tahay lama soo koobi kara laakiin markii oo mid iyo laba aan ku sheegay wallahi rig badan oo qurbaha isla joog jirni aniga mana aragtay markii Soomaali aan ku aragtay ka dhaqaaqay waan ku tahriibay Saudi Arabi wadanka Yemen ba galay inta Yemen u gaar hartay Saudi mana doonti rig badan ba maragtay oo aragtay saaxiibanahay meeshii doonti aragtay oo ku dhinteen rig gaarna waxay ku dhinteen buurihii marka wallahi qurbaha aad u dhibaantahay sida daraade markii aan buuri wax kasta aan ku badbaadin anna markii aan Saudi tagay bilowing markaa joogayna waa liigu soo qabtay waa liigu soo tarxiilay mar labaad aan ku laabtay haddana markii saddexaad waxaan u soo gudbiyay waddanka Nairobi bal waxaan loogu sheekaysaa noloshii dhinka badneed ee qurbaha inta aad joogto wallahi noloshii iga dhibneed mana anigu saddex qof bas aan ku wada soo noo wiilkii aan isla soonay buur xanay madow buur ka dhintay noloshii iga dhibneed taas waaye soo maray oo qof aanati qofkiina ma aasa karta oo meedkii meesha uga tagnay aan taas xasuusnaa wallahi qurba wax oo laga faa'iido weyn ma bajarta boqolkiiba 90 wax lagu faa'iido ma jarta mana boqolkii qofkii oo wadankii jooga ayaa maanta marka sabada oo majaraa oo haaskiis mid joogo ama wadankiis ama hooyadiis aabihiis mid joogo wax faa'iido oo kordhinaysa ma leh dhib iyo dil iyo macnaa xarag ama xabs muyaan qurba waxay maato onlinekii nolosha qurba waa sidee ما شاء الله الحمد لله وح كفى إذا ستدواي أمر كايماد سكولا قلي برايمري سكندري هذا يونيفرسيتي الحمد لله ميل مساجد مشارع قصعد الدين إيه ولا برتا وآخر صغار وش قصة قف كشقة وباهن قف بحبر شو باهن هذا أنت قربا كل ولا جوا حسامي قربها ها مر قاركود مر 2014 كي مر كي أو كينيا قاضي سمحوا ها
markii qaxootiga sa arurinaysay markaas ina guriyaasha lagu soo galo oo dibkaas 2014 maana wax kale tahay askar marmar ku qabsatay ma ahane wax kale tuma jira adiga markaa aad hore qurbaha xagee ka tii Soomaaliye Soomaal xagee boosaaso ee garabkayga waxa fadhiyay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Soomaaliyeed degtay Islii waxaan rabaa inaan weydiiyo saddex su'aal su'aashaydu koowaad waxa waaye goorme ayaa timid qurbaha ee bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la ahmed maxamed gaaran waxaan joogaa magaalada Nairobi Islii ee qurbaha waxaan imaaday 2000 hadda waxaan joogaa 16 sano ee waxa nolosha qurbaha wallahi nolosha qurbaha marba da wadankaaga joogin ee way iska leedahay culayskeeda dibkeeda way ka fiican way ka dugan tahay marka joogto wadankaaga ee qurbaha dadku waxay dhahaan waxba ka faa'iideen dad waxay ila waxba laga faa'iido iska joogla hay adiga maxaa qurbaha inta joogtay ka faa'iido wallahi faa'iido ma laho mar hadda joogto waxyaabaha ugu weyn oo laga faa'iido waxa kamid ah maadaama wadankeena uu san jirin dawlad dhexe oo nabad ah inaan ka qaysano waxbarasho inaan wax ku barano halkan marka waxyaabaha umba faa'iido weyn aad dhigi karnaa waxyaalaha ka duwan nolosheena waxa leena hadda Soomaali joogileen way ka duwanaan leed nolosheena waga inta qurbo joogto wax alla yaabtay ama wax maadaama dalkaadi joogto wax ku dhacay oo la yaabtay ama ka fajacday ama waxyaabaha aad ku sameeyay waxyaabo badan ay jiraan oo na sameeyay inta joognay qurbaha inuu boodibkiisa uu leeyahay geedul waxaa la yiraahdaa gubta hostel marka waxaan u maleynayaa hadii la dhaho maxaa ku dhibay waxaan dhigi karnaa inta joognay dhib faa'iido kumeyn qabin dhib umba ku qabnay marka waan jeclaan lahayn mar oo insha Allah in wadankeena Ilaahay nabad nooga dhaliyo oo aan wadankeena aan ku xanaamalno ku noolaano gudahan daawad yaan intaan ku soo gabgabeynayaa barnaamijka codka shacabka oo todobaadkan kaga imaanaya xarunta TV-ga caalamiga ah ee Kalsan oo ku leeyahay magaalada Nairobi barnaamijku waxa la socodsiinayaa in soo saaray aniga oo Cabdiqani Xasan Wali qor dheeraa xagga farsamada iyo kamerada oo Cabdirsaaq Shaati tan iyo kulantii dambe sidaas iyo nabad galiyo.